qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in la taageero dawladda federaalka Soomaaliya iyagoona sidoo kale ku baaqay in siyaasadda dalka looga dambeeyo dawladda dhexe ee Soomaaliya sida uu ku waramayo Cabdirasaaq Cabdiqaadir odayaashan iyo wax garadkan oo ah aasaasayaasha maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in madaxda maamulka Galmudug looga baahan yahay in looga dambeeyo go'aannada arrimaha dibadda ee siyaasadda dalka ah dawladda dhexe waxa ay sheegeen in khilaafaadka xilligan ka dhaxalaysan maamulka Galmudug aan loo baahnayn isla markaana ay doonayaan in ay dhexdhexaadiyaan dhinacyada khilaafku ka dhaxeeyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ayay ugu baaqeen in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka loo daba fadhiisto dawladda dhexe taasoo dastuurku qorayo waa kuwan odayaasha dhaqanka ee kulankaasi ka soo qayb galay waxaan u soo jeedinaynaa dawlad goboleedyada dhammaantood khaasatan midkan anagu hadda aan salaadiintiisanahay waxaan u soo jeedinaynaa in la xurmeeyo lagu shaqeeyo loo fakero dadnimada iyo dadka Soomaaliyeed waxa aan kula xiriireynaa waa la yaqaanayo halkaa laga bilaabo oo la ilaaliyo la xushmeeyo saasaan anagu soo jeedinaynaa ayaa kaliyana u soo jeedimaynaa dhammaan dawlad goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan baan waxaan u soo jeedinaynaa anaga kan gaar uu nagu yahay oo qaas uu nagu yahay in la wada xurmeeyaan anagu u soo jeedinaynaa dawlad abaar iyo dhibaato badan baa shacabkaygu qabaa dowladnaana ma xamilayno ugumana dul qaadanayna cid kastoo ka shaqaynaysa sidaa awgeed waxaan codsanaynaa maamul goboleedyadu inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka taageeraana siyaasadda dowladda dhexe ee ku wajahan xisaanada qarannimo ee ay mas-uulka uga tahay shacabka Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadu ku jiraan qodobka dastuurka qaranka qodobka afraad ayaa wuxuu si fiican u qeexayaa kala saaridda awoodda maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe dawladda dhexeyada la siyaasadda dibadda waxa hadda la isku haysto ee ah maxaad dhexdhexaad uga noqoteen siyaasadda qaranka ee ku wajahan nimankan ilma adeerkii carabta isqabsaday wax dawadda loogu hor yimaada maaha dawladda soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba ciddii dhistay baana anagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka marka u horeysa waa intii horeo raggu ka hadlay shaqada dawladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waa qeexay inta suurkaana kala qeexay waxaan abolojays iyo raaligeli ka bixinayaa anigoo suldaankii guud oo soomaaliyeeda arrintan meel ka dhaca oo tasuurka maamul goboleedyadu ku xadgudbeen waxaan ka bixinayaa raaligelin ummadda Soomaaliyeed baan ka siinayaa iyo dawladda dhexe labadaba marka labaad waxaan u soo jeesanayaa arrinta meel ka dhaca maxay tahay baa taalla eeg waa in la qeexaa waxa laga bixinayo raaligelinta oo kiiska oo dembiga waa ay tahay shuruudda u kala qeexan oo dawladdu ay leedahay afarta qodob oo laga shaqeeyay xiriirkii dibadda waxaa iska lahaa dawladda dhexe marka maamul goboleedyada galay oo dhammaantoodba waxay jabiyeen dastuur qorob dastuur ay jabiyeen oo sharci ah Cabdirasaaq Cabdiqaadir SBC Muqdisho